waxa jira kaalmo shidaal oo badan oo kacay markii sixir bararka guurguuraya ee saacad saacadda iyo maalin maalinta u kacaya ay la qabsan kari waayeen. Kaalmaha kacay waxaa ugu badan magaalada Burco, naaftadiina waxaaba lagu iibiyanayaaba garasho, iyadoo ay ku xiran tahay naaftada energiga iyo transportationka gaadiidka waaweyn oo haddii aan la helin xaalad degdega iyo gurmad iyo xilkasnimo xukuumadeed ay geli doonto Soomaaliland xaalad weyn. Xogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani garyaqaan Maxamed Sidiiq Dhame ayaa ka deeriyey sicirbararka ku yimid qiimaha shidaalka Soomaaliland. Waxaanu ka hadlay sababaha keenay sicirbararka oo qayb weyn ay ka tahay shirkad gaara oo loo xidhay. Waxaanu ka deeriyey nolosha bulshada Soomaaliland. Xaaladda shidaalka Soomaaliland waxay maraysaa meel runtii aad iyo aad iyo aad u halisa oo sababta in gaadiid badan ay maanta socon waayaan, taksiilayaashii ay ka dhaqaaqi waayaan istaanadii, basaskii ay ku dhacday caqabad weyni, bulshadii adeegsanaysayna ay la kulmeen sixir barar iyo lacagaana qaadi karin. Sababteeduna ay tahay shidaalka oo maraya meel sare, foostada shidaalka ay maanta ee baatroolka waxa maraysa $140 litirka, waxa weeyaan baatrool aad maanta gaadhi istaraa ku shubi maraya $12,000. Waxaa jira sixir bararkan dhacay ee shidaalka marka laga tago xaaladda caalamka ee guud, waxay noogu heliyaa jira inaga umad ahaan shidaalkii guud ahaan baatrool horta maanta waa gabaabsi, waxaan litirra ka badnay. Naaftadiina waxaaba lagu iibiyanayaaba garasho, iyadoo ay ku xiran tahay naaftada energiga iyo transportationka gaadiidka waaweyn oo haddii aan la helin xaalad degdega iyo gurmad iyo xilkasnimo xukuumadeed ay geli doonto Soomaaliland xaalad weyn oo waxa weeyaan khatar ku ah oo aan indhahana laga qarsan karin. Waxa jira kaalmo shidaal oo badan oo kacay markii sixir bararka guurguuraya ee saacad saacadda iyo maalin maalinta u kacaya ay la qabsan kari waayeen. Kaalmaha kacay waxaa ugu badan magaalada Burco, kaalmahaasi aanay guud ahaan shaqayn. Waxaa jira iyaguna kaalmo waaweyn oo ah kuwii keeni jiray kambaniyadii baatroolka keeni jiray oo iyaguna kacay markii ay iyaguna waayeen, oo iyaga caqabadda u weyn ay ku noqotay laba qodob: storage-ka, kaamaha kaydka shidaalka oo ku xiran kooto oo keligeed u shaqeeya shirkadda Trafagura ee sharci darrada lagu keenay, een ahayn kambani loogu danaynayo ummadda ee ah shirkad loogu shaqaynayo cid gaara oo markii hore ahaydba inagu soo gashay inay inoo samaynaysa haamaan waxba ka jirin, kambani weyn oo keenaya shidaalkana u muuqatay laakiin maanta oo ah shirkad retailer oo sida caashaqushida iyadu kaalmaha ku shubaysa oo samaysatay kambani yaroo kaloo la yidhaahdo Nobia oo shidaalka sii qaybiya. Sababaha qaaliya uga keenay marka laga tago ta guud ee caalamka waxay inoo weheliyay innaga hubinta tayada shidaalka haamaha oo ah specificationka Trafagura markii ay timi silfarka casaanka shidaalka kor baa loo qaaday, waxaana laga dhigay 3,000 ilaa 4,500 oo BMM ah oo ah cabirka silfarka lagu cabiro. Hore saasuu ahaa, halka iminka laga dhigay 500 BMM. Xagga tayada wuxuu hore u ahaa shidaalkiina oo iman jiray 92 ilaa 93 premier, iminkana waxaa laga dhigay 5 iyo 90 premier. Tayadaasina isbeddelka ku yimi iyada laftigeedu waxay keentay qaaliyo weyn, iyadoo loogu danaynayo shirkadda weyn ee Trafagura specificationka kor loo qaaday iyo tayada la bedelayba. Kambaniyadeenu waa kambaniya yaryar oo aan iyagu keeni karin shidaalka standardka loo yeelay, caqabadna way ku noqotay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay standardka shidaalka in laga guuray oo ay kambaniyadu keeni karaan shidaalkii hore 28 February sanadkan inuu ku jiro. Nasiib darro, kambaniyadii bishii hore keenay shidaalka standardkii hore waxaa la ganaaxay $50,000 oo ay wasaaradda ganacsigu ganaaxday oo maaliyadda lagu shubay. Taa laftigeedu
قيب بي كاهد سحر بركة شدالك كرو قاضي ما دامو آنو فولين وآن كما دحوينوه وقاتي سيديد يلا باتن كيبيشا أي آد نفتش عوتهاي إن ما دحتو يدي يو ساردهي أي كلام مبدأ يكلا قوان يهين كيد كاها ماها شدالك محلي قاهي يو هامهين يش كمبينيدي مهران ميلا شدالك كشبان sababtoo ah waxa mar walba la keenaya shidaal qaali iyo taraafaguura ay ka buuxinayso taalaftigeedu shirkadaha caqabad bay ku noqotay keenay kootada lagu xiray aan shirkadan taraafaguura waxad moodaa iyadu inay dab ku sii shiday xaaladda shidaalka ee dalka wax kasta ara xaaladda shidaalku way kicisay maadaama oo ay nolosha ku xiran tahay shidaal oo aynu u baahanahay in dawladdu ay xil iska saarto shidaal jaban keenidiisa oo ka fikirkiisu ay timaado maanta berbere iyo awbare awbara shidaal jaban berbere oo badle Itoobiya laan loo kira awbara ka shidaal jaban maanta berbere dawladaha caalamka iyo dawladaha jaarkeenu waxay dawlad kasta ka fikiraysa siday u kabi lahayd shidaalka ee loo heli lahaa shidaal jaban oo ay dadku goyn karaan oo ay wax weeyaan shacabkooga ugu danaynayaan xagga cashuurta oo laftigeedu ah iyaduna sababaha ugu waaweyn ee shidaalku u sii kacsan yahay baadroolka foostada maanta waxaa lagu cashuurayaa 19.1 naftadana waxaa lagu cashuurayaa 16.16 dollar taa laftigeedu iyaduna waa culays weyn oo ay tahay inay xukuumaddu ka fikirto in shidaalka laga dulqaado cashuurta in allaaliyo intii suuragala ee xaaladda wax ka bedeli karaysa xisbi ahaan halka waxaan u aragnaa shidaalkan qaaliga xaaladan halista ah ee uu dalku galay iyo Soomaaliland oo gaadiidkii iyo danyartii iyo dadka isdaba meehanaabayaan oo saddexda cishee soo socda la rajaynayaa inaanu la helin magaari soconaya maadaama shidaalku u marayo meel halis koow in shirkadaha shidaalka keenaya wasaaradda kor loo qaado oo lagu wada shaqeeyo sidii dalka loo keenay lahaa shidaal jaban maadaama mas'uuliyadda shidaal jaban in la helo ay tahay shaqada xukuumadda in haamaha kootada ku xiran si siman loo isticmaalo oo shirkadaha kale ee maxalliga muwaadiniintiina ay la isticmaalaan taraafaguura haamaha kootada loogu xiray in la jabiyo cashuurta laga qaado shidaalka oo aad iyo aad iyaduna u culus in xukuumaddu kabto shidaalka Soomaaliland imanaya maadaama iyadu xil ka saaran yahay shacabka noloshiisa in shirkadaha shidaalku hoos u eegaan iyaguna ummadda oo ay qiimaha jabiyaan maadaama iyaga laftigooguna marka uu qaaliyoobo shidaalku ama sixir kaco aanay halkii ku soo noqone Soomaaliland kor u socaa la yidhaa haddii caawa ay noqoto xabada roodhi ku shilin oo xaaladda daqiiqda ay wax iska bedelaanay jabto inay kor u sii socoto mooye dub u soo noqon mayso taa laftigeeda iyaduna dadka culaysku ah inay shirkaduhu sheegaan caqabadaha dhabta ahee culayskan saaran keenay oo bulshada la qanciyo in shirkaduhu qiimaha shidaalka qaaliyeynayaan la farageliyo la jaangooyo oo suuqyadan dunida shidaalku ka joogo ay xukuumaddu daristo oo lagu ilaaliyo iyagana kambiniyada qiimaha maanta siinaya in shirkadaha shidaalka keena tartan xori ka dhexeeyo maadaama uu dastuurkeenu qaadayo uu sheegayo tartan xora kambiniyada ku shiray iyaguna qolaalka ee goynaya habeen walba qiimaha inaan laga aqbalin oo aan dadka aanay u heshiine suuqa xorta ay ku tartamaan kaalin kasta maanta waa 12,000 litirka shidaal kambiniyada keena shidaalkuna way kala wada duwayn kala meelay ka keenaan dee inta qiimo isku mida marka la yiraahdaan taasina munibili baad keenaysaa waxa weeyaan inay dadkii kooto ku xidhanayaanoo ay khatarteeda leedahay annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanahay xaaladda shidaalka dadka khatar tahay inay ka timi xukuumadda oo aan xilkeedii gudan madaxweynaha oo ka sii jeeda nolosha bulshada ee ku jirta sixirka silaca iyo saxariirka oo loo baahan yahay madaxweynuhu inuu isu dhigo madaxweyne qaran oo ummadiisan ka fikiraya oo og duruufta ay ku jiraan aqalka madaxtooyada uu ka baxo oo suuqa inta tago hooyooyinka danyarta ee duruuftu hayso waraystuu ogaada xaaladda ku nool yihiin haddii aanay golaha wasiirada iyo xukuumadda xisbiga kulmiye ogeyn shidaalka qaaliyoobay oo iyagu cashuurteena ay inaga qaadaan ay iyagu jeegag ay ku qoranayaan shidaala oonu lacagba ku joogin oo loo buuxinayo mar walba ayna anagaa dareemayna shacabkaa dareemaya 12,000 weeye litirkii lama socon karo caawa maanta shacabka ninka mar yimaadaa
كما نقول كراي سوق وسما قال كراي لما تشريركم اديكن كراي بس كيبا لامد التاجر وحكست اون ولا شي كحر نايدبا وكعي الشدال حالة الشدال كادية الفرقلين وسيارة الشقادة كلها ايه قناع سورة انا يسيب دبا وفرقلين هذا الحالة بالقلية قواردين ونص عمو يكوه ايه قناو باركين ديك مينو شدال كينا الله يسوقوه ما بس دا حوغي يقري يقان محمد صديق رمي واحد شاكتي ان شركات كميدة شركاتها هو وين اسمالي لانا كينا الشدال كا ان لغو قناحي لعقدان كنتون كون او دولار شركات داسي محيطاي هدانا يدا شركات دلفتي دوبا انا يسوه بندقين دباتة دا هيستا ما حيت هاي وقصني وحويان سبب تيجي لفت يقول قد دوني يعني وما دوش شجعان إن أنا يدك معاش كفولنا الشجعان عقبضوا هالك كهستان إسبيس كيش كله بدلي إيه مدحونه كله واقعي ما فولنا مهر جري وسعرتنا سوي دي قرستنا سوي دي صبارة حمسة حيد وركلان تافكو سومالي جي سي بي تي في هرجيزة